recording. So chapter 3 waxaan ka hadlaynaa resource management in agricultural. In this chapter waxaan focus gareynaynaa the input resource ga magalaayo marka la sameeyo agricultural ku yani the input resource ga marka la isticmaalayo waxyaabaha input resource ga kamida waa land labor capital key all of these resource management digii all of these resource ayaa waxaan uga hadlaynaa mid ayaan uga hadlaynaa so mid walba marka waa dul istaageynaa oo marka waxa uu yahay iyo characteristic uu leeyahay waxaas aan marka ayaan analyze gareynaynaa haddii ila yiraado introduction so broadly speaking for the factor of production like land labor capital and management when combined in a proper proportion and then used wisely can help to achieve higher level of efficiency in farming business yani marka la joogo farming business marka la joogo hadii all of these factor of production si sax ah la isku keeno or the efficiency level marka laga isticmaalo taas aan maxay ku gareeyne in higher level of production in la sameeyo oo maximum production in soo saarno laana mar walba waxaan aanay shirkadu maximum production waxay gaari kartaa waa hadii factor of production la haysto ama hadduu yahay land ama hadduu yahay labor ama hadduu yahay capital ama hadduu yahay management hadii si sax ah loo isticmaalo inta loo baahnaa laga isticmaalo oo full minimize yani full utilization la sameeyo ayaa maxay dhiirigelinaysa ama maxay gaarsiinaysa higher level of efficiency in la gaaro inta lagu gaara in farming business marka in la gaaro ay suurtagalay so use of any resource beyond its capacity can result in its rapid reduction which may cause maxaa yiraahda waxay cause greenhouse marka was several damage to sustainability of farming yani mostly hadii shay walba capacity is inta ahayn hadii aan isticmaalo am in ka yar hadii aan isticmaalo maxay yareeyne farqasho ka yareeyne waa tii markii aan sharxayay laborka maxaanaane hadii over utilized uu noqdo ama under utilized uu noqdo labada marba maxaanaane barqashanka waa less sidoo kale landiga hadii over utilized uu noqdo ama under utilized uu noqdo labada marba waxaanaane barqashanka waa less sidoo kale capitalka la isticmaalayo hadii over utilized uu noqdo mashiin aan loo baahnayn hadii la soo kireeyo oo dhulkan aanan u baahnayn salaan dhulka 3 hektar ahayna waxaan soo kireynay salaahan 3 mashiin aan soo kireynay haddii 3 hektar hal mashiin aan ku filan so hadii 3 aan soo kireyn macnaheedu waa over utilized way a lot of capital and a lot of aan bixinayna cost aan bixinayna wax return ma laha average cost goodna ama average production goodna uu yaraana taas aan maxay ku gareeyay shay walba especially factor of production hadii over utilized ay naqdan ama hadii under utilized ay naqdan lawada maxay ku gareeyay in production code maxa leenahay waa rapid reduction ku dhacay aad u yaraana so hadii production rapid reduction uu ku dhacana taa maxay damage gaarsiinay the sustainability of farming the sustainability of production yani warshada ma si shaqada ma si socon karto sababtu waa maxay laana mar walba oo costigu uu badan yahay production kan uu yar yahay macnaheedu waa maxay cost kan uu badan yahay production kan uu yar yahay which means marka la soo daro maxaa noo soo baxay yani higher cost plus less yani less output ayaa maxaa noo soo baxay higher price soo baxay higher price macnaheedu waa maxay waa less demand macnaheedu waa maxay waa less profit inta maslayna less profit ama xuquuq cost garna sustainability ma jiraa wax sustainable la yiraahdo ma jiraa business ki finally uu soo maxalaynaay loo soo galaa waa destroyed oo naqana shutdown oo sameeyayna suuq waa ka baxayna suuq kuma sii jireen so all of these factors way sameeynaaya laakiin hadii the full utilized aan sameeyno inta loo baahdo the minimum loss the minimum cost aan bixino oo higher production aan sameeyno ayaa maxay cost gareeyne the minimum loss ama full utilized plus higher production ayaa maxaa noo soo baxay ama maximum production maxaa noo soo baxay low price am xukus greena higher demand am xukena higher profit ama maximum profit kena that's why mar walba sheegan ama factor production capacity ga adiga ay sidid inta in leeg ayaa adiga kugu filan hadii si sax ah u isticmaashid the efficiency level la gaara sustainability la wajira laakin hadaan isticmaalid the efficiency level lama la gaaray sustainability yani sustainability marka lama galay so similarly under utilization of resource
or misutilization of resources may result in a higher cost. وانت هذا ان كان لايوان. يعني misutilization of resource or underutilization of resource لو ده ميت كمان هدو يميادو ايام حيكوز غريني higher cost of production and also محيكيني low efficiency of agriculture. وانت هذا ان شرح حواي. Higher cost محاكو دارينا low efficiency محانو صباحي higher price. وانت هذا ان شرح سوما. Higher price ام حكيني ان اني higher lower demand يوكينا. Lower demand يوكينا lower profit اما higher loss. أما حكينا هاي اللوس يكون كرينا. So مر ول بمرجع وحال غير عمر غفك وين وصل under utilized إنه صار نقلن فقط بعد شو سوق إنه صار نقلن over utilized إنه صار نقلن أي لو بهي هاي. So مر ول ب efficiency وصل أقرب بحين. So مر ول efficiency level وصل أقرب بحين وين ولا وده target كريا. So let us discuss the characteristics and the methods of proper management of farm resources on one by one mark. One by one أقول إن أمريكا يعني the management أما characteristic يحاول بقى يخاف الله استعماله the factor of production كو أما the farm resource ده the farm resource يخاف الله استعماله one by one يا أقول إن أنا قبل لا من land أمريكا the term land generally refers to the soil أمريكا means وعرضها للجدة is used or to be used for cultivation or for construction وطول كاس أمريكا أما لو استعمال أي cultivation إيه مركّة واحد لقوب بيرو كروبس مركّة لقوب عرميو كروبس مركّة خضار إيه عمبي إيه واحد مركّة هنا خصوص صارنا أما محن استعمالنا for construction أو استعمالنا بسم الله كسمعنا ورشيدا كل سنة محن كل سنة ميلا مركّة أو سالان life stock أنكو حنا نينو سالان دقيقة أو كل ميلا مركّة أنكو كنا حسنا سمعنا أما ميل حولها أرجع سمعنا أما ميلو حندسينا يعني اللوضة حندسينا أما اسمه قيل كان سمعيننا أما وحن كدسينا ورشيدا كدسينا أما اسكولا كدسينا أما ديغانا كدسينا ومدقينا وحونا سمعين this, all of this were construction one now حن كدسنا أما ما هنو cultivation one construction مقلينو cultivation سمعيننا ومحصو صارينا وكوكنا سمعيننا ومكا بير يعني بير أكو طبعينا this the cultivation إن بير أكو طبعنا أما محلنا هنا construction على استعماله مركا وحن عن كدسنا. In a word, everything given free by nature مركا. معناها مركا محلنا مركا. Land محل إذا ده. Where everything given free by nature. By nature free وتوحن. إلى حد يصير free كده. و natural واحد. واحد قيمة مركا جوجا ما. By nature واحد. And economically useful to man is included. In it, مركّة. أول بوم مركّة. Economically including مركّة أو يعني فائدة أولى economically. ودك وكيف فائدة سنة عيو. دخلها لوجو فائدة نعيو. دتك وكيف فائدة سنة عيان. أيوة حالة إذا دلّان. نحكم إذا بورا ساكم إذا هودا ساكم إذا نول خا ساكم إذا أنا قاعدة وحنكو بيرنا خضار حنكو بيرنا أيكم إذا وعكم إذا وبيو ذا كم إذا بدا كم إذا وحاسون حالة إذا دلّان ديال إذا دلّان. وحاسون لان ديال إذا دلّان. سمك هو natural way لكن economical useful way economically هو لغة فائدة سكرة و productive resource way و resource productive way و هذه سيصح الله استعماله هذه سيصح الله من الجري و resource productive way و هذا السكر دينايت that's the term land in economic needs all natural resources available to man for producing wealth انت هاوس كحريق مركب definition كاقرأ land هو محي economically all natural resources available to man or to human beings correct to human being for producing wealth see marka hanti u sameysto so hanti u soo saaro wa natural resources available ku abin aadan ee isticmaalaya marka oo hanti ay ku tabcayaan ayaa waxa la yiraahdaa land wa the all natural resources available to human being for producing wealth according to marshall according to professor kurt yani ken cross يا حقوق الحلاني يسكن حيري و all free gifts of nature that yield income وهو الب of free or nature ك or natural ك كمدة تسوقف كوكيلة income يا وحالي هذا land محاكمة agricultural land يا كمدة residential land يا كمدة mines يا كمدة fishery يا كمدة all of these are included in land مك دول كأمريكا واحد لقوا بيرنا يقدر تا إذا كروبس كان كوب بيرنا إنه
dhismaha residentialka deegaanka iyo warshadaha iyo guryaha la degay iyo waxaan ka dhisanayno meelaha xoolaha anaga aan ku dhisayno sidoo kale meel walba macdanta laga helayo dhulka hoostiisa haddii ay tahay kaluunkii iyo fisharigii iyo baddii iyo webiyadii haddii ay yihiin all of these ayaa waxaa la yihahdaa land la yihahdaa yani landiga ka mid yihiin sabakaas definition aan labadaba waa isticmaali so definition aan marka the last one iyo waxaa la isticmaali karaa definitionka kale oo dhahayay all economic all natural resources available to human being for producing wealth labada definition midka rabto waa isticmaali kartaa characteristic of land waxyaabaha specific ama special ku yahay dhulka waa maxay waxyaabaha characteristic uu leeyahay uu kaga duwan yahay faktorada kale oo labor-ka iyo capital-ka iyo management-ka uu kaga duwan yahay dhulka uu kaga duwan yahay waa maxay number one land is the free gift of nature and not man made yani wax bin aadan sameeyey maaha waa free gift waay oo from allah waa gift waay ilaaha sameeyey waxaa loogu talgalay bini-aadankan maadaama dhulka uu ku nool yahay inuu ku nafciyo u isticmaalo aqoontiisana marka uu raadiyo uu kasbado kadibna markaa inuu hanti ka samaysto marka intuu adduunyo uu joogo inuu ku nafciya loogu talagalay marka maxaa lena marka waa free gift way of nature and also ma ahan wax bini-aadan oo man made maaha man it means waa human made maaha wax bini-aadan sameeye maaha number one so the supply of land comes from the nature why means were from Allah no human effort or sacrifice was necessary originally to produce land bin aadan marka uu sacrifice uu sameeyay ama effort bin aadan uu sameeyo marka uu dhul uu ku sameeyay ma ahan ama dhul uu ku soo saaray ma ahan that's why land has no cost of production for the society no cost waa dhulka that's why dadku beerleydu hadii dhul u baahayeen that's why maxalli Soomaali oo kale hadda dhulka maadaama Soomaali aad tahay dhulka Soomaali meel walba xaqad u leedahay yaa soo laakiin sam management ee jira yaa mas'uulka dawladda mas'uulka ah dawladda bixiso dawladdu waa inay ku sharciyeysa dawladdu waa inay daasho dawladda managementiga mas'uuliyadda dawladda ah iskana salaada meesha hadda jaamacadda ay ku taalo oo kale hadii dawladdu ugu baahato inay wax un ay ku isticmaasho jaamacadda waa laga rari karaa laana sababta loogu raraa waa maxay laana dawladda mas'uulka iyo mas'uul uga tahay shacabkaasi mas'uul uga tahay daasho shacabkaas oo dhan uu ka wada dhaxeeyaa shacabka oo dhan maxalaynahay uu ka wada dhaxeeyaa soo marka waa free gift way of nature and not human made ma number 1 number 2 limited in supply supply issue waa kooban daasho uu leeyahay xuduudda Soomaaliya afarta idijaa xuduudeedii Soomaaliya inta kama badna oo adduunka oo kale waa yani everything is limited supply sala agriculture oo kale waa limited supply way meelaha hadda anaga agriculture anaga ku sameeyno supplygiis waa xaddidan waa very limited way inta ka badan ma heli karno taas waa xuduud walba wadan walba muxuu leeyahay xuduud uu leeyahay inta ka badan ma gudbi karo taas waa limited supply way soo hadii wadanka uu rabo inuu marka wax soo saarka uu ziyadiyo oo agriculture uu ziyadiyo muxuu ku qasbaya waa inuu duulaa wadan kale ku duulaa dagaal galaa buuq badan sameeyaa kadib muxuu leeyahay kadib anada land uu heli karaa laakiin haddii inta sameeynaan oo marka uusan power uusan isticmaalin uusan marka gumeysi waxa uu san isticmaalin ma heli daas way xilliga gumeysiga hadaf wuxuu ahaa dadka in economically power in la helo ahaa the first reason the second reason wuxuu ahaa political reason waa marka laakiin wax ugu xoogana economical reason ku jiray akamid ahaa in wadanka xasuusaarkiisa ama khayraadkiisa inuu ka faa'iideysto yani gumeysiga inuu ka faa'iideysto yani wadan walba khayraad uu lahaa soo khayraadka inuu marka yani gumeystaha inuu ka marka uu ka faa'iideysto marka uu ku nafciyo ayuu marka ugu talagalay laakiin hadda meeshii gumeysigu ka hadda uu isbedelay taaswaada deris yani political power aan isticmaalaya wadan walba wadanku u baahan yahay economical u baahan yahay some relation is some marka some wuxuu u sameynayaa oo marka yani economical inuu dacmiyo wax badan oo bilaab sida hadda Turkiya oo kale there is some economical yani baahiyaha jirto ee Soomaali kaga baahayeen resources u baahayeen taaswaada wuxuu ku qasbiyeen inay relation sameeyaan ay ku qasbiyeen wadada qaatood the same way so wadan walba wadanku u baahan yahay resource-ga natural resource-ga uu u baahan yahay uu haysto waa inuu ku qasbayaa waa inuu marka relation la sameeyaa si natural resource-gaas uu u helo so marka number 2 maxaa la naadirsa limited supply ya jira oo ah the quantity of land is a given and a limited so it is supply can be neither increased nor decreased by any human effort marka mana ziyada mana yaraanay that's why wa limited supply way
Number three, land is halenai heterogeneous. Wax marka taabid marka aan isbedelaynin waayo oo joogta waay waa heterogeneous waay. So land like the other factor of production differs from one another in nature. Like in this one halenai waa same waay waa heterogeneous waay. Wax marka oo meeshiis oolaayo marka wax movement galaayo marka meelo kale loo isticmaalayo ma. Wax marka oo meeshiis oolaayo waay marka aan isbedelaynin oo sidiis ahaanay. Number four, land has multiple uses. Multiple uses are lost in Malikara. Yao Kalduna lost in Malikara. Wahoust in Malikara cultivation. Udara Kubera, Hadana Kubera, Wahoust in Malikara and Kadiga Melmaka, Digarta Luhana Nay, Kadiga, Mel Arigan Luhana Nay, and Kadigara, Wahakadikara, Bisman Kadigara, or Ganassian Kasimakara, or Business and Kadigara, Wahawal Bankasam in Kana. Or multiple uses are lost in Mala, multiple uses are lost in Mala. Hanana cultivation allows the Mala, Diri allows the Mala, Shiva Luhanana Greya, Ismail Woodisa, Blake Ground allows the mayor, and so on. We Imaka, Hufu Maka Ubahaya, Yanwa will Ubahaya Kusuman Kram, Wah Omaka Guano Halshi Bis Yan Halshaka Bis Lukawan Karama, Yanwa will Bamashaka will Boku Ubahaya, no Arab Tanakato, Hufu Kusuman Kram. So as it's demanded for multiple barbers, so its demand exceeds the halenai the supply. So demand gives him halenai marka wuxuu ka badan yahay supply gives uu ka badan yahay. So demand gives him wuxuu ka badan supply gives. So boosting it is a value to very higher level. That's why value gives him a higher level one. Laana mar walba demand iyo supply gu waxa badan demand ga badan dhulka. Sababtoo ah maxay? Laana waa multiple barbers. Sheegan marka wax badan loo isticmaalaayo, dhoor nooc loo isticmaalaayo, dhoor shaqo ku qabanaayo, baahidiis aad u badan. La door baahi marka ay isku jira door baahi boo sala isticmaala so baahidiisa aad u baahad weyn so supplygiisa waxa soo sheegnay inuu limited yahay baahidiisa aad u baahad weyn taasa maxay koos gareene value visu ama market value visu mar walba inuu high noqdo taasoo hadda dhulka hadda isbooska Soomaaliya muxuu mara tahay ilaahay ogiyo mara email ilaahay ogiyo mara waa lixdan afartan qondan yani lacag marka oo aad iyo aad u fara badan waa mahayila inuu farbadnaado laana waa multiple barbers way number 1 multiple barbers ka muxuu koos garay in mar walba demandigiisu inuu ka badan yahay supply number 5 land is subjected to the operation of lower diminishing return mar walba halaynahay waa lower diminishing return mar walba ku dhac sababtu waa maxay the constant and continuous cultivation of land with the more application of labor and capital results in diminishing yield for the land waa soo sheegnay لأن حسوسك نمر والبدور كحنا نيك وفكسد وليميتد ما دام تقول كل لكس وياي فكسد وياي أما كنشت وياي هذه كالتيفيشن أنا جاي أبغى هالإنا استعماله أما تقول عارم إنا مركا وحنا كبرنا شغالي كابيتال أنجلينا لنا so مر والب أو مول لاند أو مول ليبر أنجلينا يعني مول ليبر مو كابيتال أنجلينا بس لما مركي يقولا diminishing yield يا إيماني وحسوسك كيس ويرانا less production وسمعنا كل ما شغاله فربنا أنا جاي أنجلينا waxaasarka ismaalaynay waa loob noqona waa tii markii anaga aan sheegnay mar walba agriculturalkii iyo industry maxaanaane agriculturalka mar walba wuxuu u dhow yahay low diminishing taxes asiga mar walba fudud number 6 land is not destructible wax markaa islaama yani wax la burburin kara ma dhulku waa wax la burburin kara ma qof isaga ka tagi karo iska dhaafi kara mooyee in dhulkaas uu burburiyo waa impossible way yani ma marka destructible ma so land can neither be destroyed nor created whenever qofku marka destroyed kuma sameyn karo mana create garen karo sida badeecadaha anaga u sameyno badeecad loo sameeyo oo kale looma create garen karo and also lama burburin karo wax natural way waa unchangeable way wax marka la bedeli kara ma laasoo marka ila adduunka intuu jiro dhulkaasna uu jiraa whenever so a cultivator uses the land he makes use of its productive capacity yani salaan qof cultivator oo kalmar ku dhulka isticmaalaayo ma isticmaala yani productive uu ka dhigaa means wuxuu ku abuura wuxuu ku soo saara capacity goodu xoojina so by using land cultivator cannot destroy the area of land marka so dhulkaas bas uu ka faa'iideysan kara kheyraadkiisi haduu wax uu ku tabcaayo haduu dhismo uu ka sameysanay uu ka faa'iideysan kara laakin haduu rabo inuu ka tago oo kale dhulka ma burburin karo only muxuu sameeynaa dokumentigu iska wareejina
dhulka ma heshiis oola wax isbedel kuma dhacaayo yani movement ma samayn karo hor uma qaadan karo simple muxuu sameynaa dokumentigood bedela qof uu kagada daasho maanta oran dhulka ma heshiis ku yaala maxaa arkaysa intaas oo gacan u maray intaas oo ruuxa iibsata arkay hebel hebel laga gade hebel uu ka sii gade hebel uu ku wareeji hebel lagu sii wareeji only as bedelay dadkii milkiilayaasha is bedelay laakiin dhulka maxaa leena fixed way constant way lama burburin karo dhul cusubna lama samayn karo yani create ma dhici karo the last one number 7 land is passive and immobile it means yani movement ma ogolaanayo waa passive way marka waa marka oo is bedelay ma so another figure of land is that it is malanite so it is passive it's passive factor of production wa passive it means it's fixed at a location passive means wa fixed wa wa location of fixed ku yahay and also immobile macnaheedu waa maxay it cannot produce anything of its own isaga waa marka wax isma soo saaray wa in lagu shaqeeyaa wa yani dhulkan kaligiis meesha yaalo dhismaha ma dhismaayo marka adduun gudoonayna qaleedo waa kala ordi laha dhul iskiisa u yaala meesha bulkeeti isbisaayo asiga isabuurayo xaalka wax kala waa laakiin dhismaha ayaa sameynayo it will only produce when it has been worked upon by the human waynu binaadi yimaada binaadi waynu shaqo qabtaa binaadi waynu shaqeeyaa binaadi waynu ku shaqeeyaa dhulkaas markaas muxuu noqonaa markaas productive noqonaa laakiin dhulka iskiis isaga productive uma noqon karo iskiis wax uma soo saari karo weyn lagu shaqeeyaa waa laasoo marka passive macnaheedu waxay waa fixed way and also immobile means waxa marka oo isaga iskiisu marka uu shaqeysanayo iskiisu marka wax u qabanayo ma ahan wuxuu u baahan yahay in lagu shaqeeyo wuxuu u baahan yahay in la isticmaalo u baahan weyn shaqo lagu qabta binaadam weynu ku shaqeeyaa weyn la adeegsadaa si uu u noqdo productive qofka hadduusan adeegsan maxaa leenahay dhulka productive ma noqonayo so dhulka marka waxyaabaha productive ka dhigara waa maxay waynu binaadam ku shaqeeyaa waynu binaadam shaqo ku qabtaa shaqada binaadam uu ku qabanayo ayuu muxuu ku noqonaa ayuu dhulku wuxuu ku noqonaa productive uu ku noqonaa.